إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، قال تعالى في محكم تنزيله: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. أيها الأحبة، آيات كاين آخرني من سورة ياسين، وقصة كم إذا قصص كربي وقرآنك كجور رميه. إلهي سبحانه وتعالى وحو ka warramayaa magaalo loo soo diray laba rasuul oo beenisay, oo rasuul saddexaad la soo diray oo beenisay. waa magaalo saddex rasuul yimaadeen oo saddexdii rasuulba la beeniyey. rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa markaasi nin mu'mina oon isagu rasuul ahayn oo aan joogin meesha la isku hayo, laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadiisa uu ka yeelay qur'aanun yutlaa ilaa yowmi alqiyaama, qur'aan la akhriyo ilaa iyo maalinta qiyaamaha. waxaad qiyaastaa qof bini aadamah oo siiqa nakira ilaahay uu soo arooriyey, rajul baa ilaahay ku tilmaamay, laa shaara walaa sifa, wax kale oo la raaciyey ma jiro, wax taytale ma wato. ilaahay intuu rajul ku tilmaamay waliba siiqa nakira u soo aroortay, ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaat ka soo waxyooday ninkaasi qisadiisa. ilaahay wuxuu leeyahy: wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. waxaa ka yimi magaalada halka u dambaysa, qof goobta joogay ma ahayn, min aqsa almadiina buu ka yimi baa ilaahay ku sifaynaya. waxaa kaloo ilaahay ku sifeeyey inuu rajul yahay. dadka badh waxay isku mashquuliyaan magaciisa iyo magaaladu jooga iyo waxaas muhim maaha. hadday muhim yihiin rabbaa ka warrami lahaa. qur-aanka qisaskiisu uma qoro sida qisaska bini aadamka loo qoro. qisaska bini aadamka waxaa loo qoraa in la horraysiiyo magacyada meesha uu qofku joogay, magaaladuu joogay, wakhtigu ahaa. qur-aanku inta badan sidaa uma warramo. qur-aanku wuxuu tilmaamaa mowdic alcibra, meesha ay ku jirto qisada danta laga leeyahay. saa awgeed ilaahay ninkan magaciisa ma sheegin, madiinadu tay tahay ma sheegin. waxaa la yidhi ninkani wuxuu ka yimi min aqsa almadiina, magaalada xagga u dambaysa, meel fog. weliba waxaa laynoo sheegay sifada uu ku yimi, rajulun yascaa baa ilaahay yidhi, ninkaasoo rooraya, ordaya. naskan qur-aankii wuxuu tilmaamayaa qofkan muslimka ay mas-uuliyadda weysa saaray
ismuu odhanin war saddex rasuul baa la beeniyey adigu maxaad sheegaysaa ilaahay qisada wuxuu ku tilmaamayaa saddex rasuul inay magaalada joogaan idinka wax laga yaabaa inaad istidhaahdaan laba wadaad ama saddex wadaad baa joogay adigu maxaad sheegaysaa ilaahayna wuxuu tilmaamayaa meel saddex rasuul joogto oo saddexda rasuulba la beeniyey muu quusanin oo ismuu odhan oo rasuulba la aqbali waayo adiga maxaa lagaa yeelayaa ee wuxuu dareemay mas-uuliyati dacwa diintan in mas-uuliyadi ka saaran tahay wuxuu dareemay dadka quluubtoodu inay biyadillaahi ku jirto quluubta bini aadamku waa biyadillaah subxaanahu wa tacaala falsafo badan iyo wax badan uma baahna cidda alla hanuuninayaa kalimaad yaroo kooban bay ku hanuuntaa sidaa awgeed buu ninkani yimi isagoo leh ittabicu lmursaliin doorku qaadanaya waa intaa un waa rususha raaca qisada waxyaabahay tilmaamayso waxaa ka mid ah mas-uuliyadda qof kasta oo muslima diintiisa ka saaran dadkii muslimiintii hore bimujarad intimaa'ihim ila addiin kaanuu ducaatan lilaahi subxaanahu wa tacaala markay islaamaana laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullah yidhaahdaan oo nebiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin 2 casho 3 maalmood la joogaan kadib waxay qaadi jireen xilkaa inay tolkood diinta ugu yeedhaan cilmi badan uma baahna inaad dadka diinta ugu yeedho waayo diintu usuul bay leedahay furuucda culammadaa dhigta diintu usuul bay leedahay ilaahay waa keliya caabud nebi maxamed waa rasuulkiisa iyo rumee salaad tuko arkaan alislaam waa wada taqaaniin arkaan uliimaanna waa taqaaniin walaslu fi ddiini haada asalka diintuna waa taasi waxa dadka loogu yeedhaana waa taasi sidaa awgeed baa saxaabadii nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam bimujarad ay islaamaan ayay xilka diintan qaadayeen inay muslim noqdaan oo ashahaataan ayay diinta ku qaadayeen xilkeeda bale nebiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay markuu ku yidhi qum faandir imise qur-aanka soo degay riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin waa suuraddii labaad oo markaa dhowrka aayadood ee iqra ugu horreeyo qura soo degay 4 suuradood qaybahooda u horreeya ayay kullulmufasiriin isku waafaqsan yihiin inay yihiin qur-aanka intii u soo hordegtay waa iqra bismi rabbika aladii khalaq aayaadka ugu horreeya iyo yaa ayuha almudathiru qum faandir yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nuun waalqalami wamaa yasturuun 4 suuradood bay mufasiriintu kala horraysiiyaan ayan kaanad xataa haddaad tidhaahda 4 waa tii u dambaysay qur-aan imisaa soo degay intaasuu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo waxyooday laakiin waxaa la yidhi qum faandir kacoo dig idan dadka in loo digaa cilmi tiro badan uma baahna waxay u baahan tahay qofku inuu mas-uuliyaddaa qaado nebiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu diinta dadka u sheegay abibakar sidiiq baa rumeeyey abibakar isma odhan nebigaa joogay adigu waxba ha sheegin bale culammada taariikhda qaar ka mida waxay tilmaamaan 10 lmubashiriin inta u badan inuu abibakar islaamiyey طلحة iyo abu cubayde iyo cuثmaan iyo raggaasi miisaanka abibakar bay ku qorayeen abibakar baa intuu islaamiyey nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam idan xilka diintu wuxuu saaran yahay qof kastoo muslima waxaanu ka saaran yahay diintan ilaahay inuu qaado oo dadka gaadhsiiyo nebiyullaahi moxamed waa aakhiru rasuul nebi ka dambeeye rasuul ka dambeeya lama soo dirayo isagaa ugu dambeeyey intuu nebi maxamed gaadhay dunida جزيرة العربية كما بحي النبي عليه الصلاة والسلام ومع ذلك إلهي وحلي نذيرا للعالمين وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا دادور دنبان كو صادر وهدي دادور دن لو صادر إسنان جزيرة العرب كبحين سيدابي كل عيسى وحي كل عيسى قف كستو مسؤولة بمسؤولي قف كستو مسلمة أي مسؤولية داسي سارنتي ولذلك markii
xajkii uu nebigu soo xajay calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu la hadlayay wuxuu ku yidhi balliquu cannii walow aaya war dadka iga gaadhsiiya aayadna ha noqotee baa ilaahay ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam balliquu cannii walow aaya qur-aan imisaa qaybsantiin ninka ugu yara faatixada qaybsani 7 aayadood buu hayaa qofka ugu yar haddaad daaci muslima tahay dad badan oo aanay faatixadu gaadhin baa idinla nool dad badan oo aanay faatixadu gaadhin baa idinla nool nebiyullaahi muxamedna calayhi salaatu wasalaam adaa wakiil ka ah haddii isaga la yidhi nadiirun lilcaalamiin baa tahay adigu ku soo gaadhsiiyo xilka ku saaray adna intaad gaadhaysa inaad gaadhsiisaabaa korkaaga saaran ayuha alaxibba laysma yidhaahdo armaa laga aqbali waayaa ninkani 3 rasuul baa la diiday isma odhanin war nimanka 3 rasuul diiday dee adigaba ku yeeli maayaan aduu meel 3 caalim oo muslimi rasuulka kaale 3 sheekh oo culamo aad ka dambaysaa meel nimay la hadleen ama qoom ay la hadleen oo ay diideen adnama u soo xaydxaydan lahayd oo ma is odhan lahayd wax u sheeg mise waxaad odhan lahayd culamadii bay beeniyeen ee kuwa culamada beeniyey maxay sheegayaan qof walba meel baa kelmadiisu ka socotaa ninka waayeelka ah ninka taajirka ah ninka sultaanka ah nin walba dad baa ka dambeeyo ereygiisa qiimeeya hadduu ku yidhaahdo sidaa ha la yeelaanay ku soo celinin masaalix ay ku qabaan daraaddood ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha ilaahay cidna ma takliifinin wuxuu ku siiyey mooyaane aakhira ilaahay wuxuu ku weydiinayaa wuxuu ku siiyey maxaad islaamka ugu qabatay haddaad taajir ahayd maxaad ku qabatay tujaartaad wax u sheegi karaysay xoolahagaad wax ku qaban karaysay haddaad sultaan ahayd iyo haddaad caaqil ahayd maxaad ku qabatay haddaad aftahan iyo gabaya ahaa maxaad ku qabatay ilaahay doqonka iyo fariidka aakhira xataa isku si loo xisaabi maayo naf walba wixii la siiyaa lagu xisaabayaa qof waliba diintan markaa mas-uul buu ka yahay saa awgeed dhowr sababoodba waa inaad diinta u xambaartaa kow waa inaad u xambaartaa ilaahay xujadiisa inaad dadka ku ogto rusulan mubashiriina wamundiriin لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل dadka looma sheego oo qura iraaci maayaan iyay ku raacina xujada ku duloog waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qiyaamaha rusul iyo nebiyaa iman doona qiyaamaha nebi baa iman doona aan cidiba la socon mid baa iman doona qof la socdo mid baa iman doona laba la socdo hadda waa nebiyo ma dacwadoodu mafaashil bay ahayd maya qoom dhaga adag baa ku beegmay laakiin waajibkii ahaa aakhira inaanay cudurdaar helin buu ku oogay ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay rususha iyo mundiriinta iyo waxaan uu soo diray lianlaa yakuuna cala inaanay helin aakhiro wax cudurdaara inaanay helin cudurdaarka adigaa lagaa rabaa inaad faydo shaqadaada maaha inay dadku ilaahay raacaan iyo inaanan raacin ilaahay baa taa ku shaqo leh adigu inaad bayaamiso caddaysid dadku inay ilaahay raacaan ba adiga dushaada saaran sidaa awgeed ayaa qoladii la yidhi lima taciduuna qowman ilaahu muhlikuhum maxaad u waaninaysaan duul ilaahay subxaana wa tacaala halaagayo nimankii sabtida ugaadhsaday ee la yidhi sabtida ha ugaadhsanina bulshadii 3 qaybood bay noqotay qayb ugaadhsatay farsamo iyo xeelada intay samaysay iyo qayb tidhi war ka daaya iyo qayb iska aamustay qaybta iska aamustay in badan qur-aanku wax kama sheegin laakiin wuxuu sheegay warkoodii ahaayo keliya lima taciduuna qowman ilaahu muhlikum waa nimankani diinta waa ogyihiin in laga mamnuucayna waa ogyihiin maxaa u waaninaysaan kuwan ilaahay baa halaagaya way dhaga xidheene maxay ku yidhaahdeen qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun waxaanu u waaninaynaa 2 shay macdiratan ilaa rabbikum aakhiro inaannu annagu xujadii ku oognay inaannu la nimaadno aan aakhiro annaga naloo qabsan dadkaa la nooshiin hadday yidhaahdaan diintu namay soo gaadhin idinkaa laydin qabsanayaa idinkaa laydin weydiinaya ma ku ogteen mise kumaydan oogin dadkani waxay leeyihiin waxaannu dadka wax ugu sheegaynaa 2 sababood macdiratan ilaa rabbikum inaannu marka hore
xujada ku oogno si aakhiraanu cudurdaaru helaana waanu u badbaadno idan adiga badbaadadaada ku xidhan inaad dadka diinta gaadhsiiso iyo walacallahum yattaquun iyo la arkay inay iyaguna ilaahay ka cabsadaan oo waanadu dhagahooda gasho labadaba waa rabnaa bay leeyihin idan dacwada waxaa loo sheegaa inaad xujada dadka ku oogto waxaa loo sheegaa inaad adiga aakhira cudurdaar ay ku noqoto waxaa loo sheegaa dadku dee inay hanuunaan innagu inta badan dadku hanuuni maayo waa hanuunayaan tun baynu moodnaa inay tahay sababta wax loo sheegayo laakiin sababahaas oo dhan ayuu qur-aanku inoo tilmaamaya ayuha alaxibba ninkani mas-uuliyaddaasuu qaaday inuu magaalada halkeeda u dambaysa ka yimaado isagoo weliba rooraya warka uu sheegayaana waa kooban yahay ittabicu lmursaliin buu leeyahay ittabicu lmursaliin taariikhda islaamiga marka laga warramo in badan kutubu taariikh waxay ka warramaan kutubtana taqaaniina taariikhdu inta badan taariikhu ljuyuushi waalcuruush bas boqorkaasaa joogay boqorkaasaa bedelay boqorkaa kala qabsaday boqorro iyo futuuxaad gaalaa lala dagaalamay magaalo heblaayaa la furtay magaalo heblaayaa la furtay laakiin taariikh ka muhiimsan baa jira oo dhul kale ku qoran taariikhi fatxi alquluub dadka quluubtooda yaa furtay caalam alislaami min mashriqihi ilaa maghribihi dadkan islaamay askartu wax ma islaamiso askartu magaalay dumisaa ama qabsataa dad bay xoog ku qabsadaan laakiin yaa islaamiyey dadka juyuushun min adducaat baa islaamiyey dad diin waday oo dadka diin u sheegayo dantoodu ahayd inay dadka diinta gaadhsiiyaan dadkaasi in badan oo ka midi waa aljundiy almajhuul waa dadaan taariikhduba qorin misaalo basiitaan ku siinaya caalam alislaami niman tataar la yidhaahdaa jebiyey magool tataar bariga fog bay ka soo bilaabeen jayna agagaarkiisa dabeetana muslimka dowladihiisii oo dhan waa soo jebiyeen ilaa iyo bay soo gaadheen falastiin markay marayeen dhexdeeda ayaa muslimiintii masar joogtay is-uruursatay oo jebisay muslimiinta masar zaxfigii unbay joojiyeen intii kaloo dhan caalamulislaami way haystaan wax ciidanoo xoreeyey miyaa maqasheen wax ciidanoo dambe oo caalamulislaami xoreeyey miyaa maqasheenoo muslimiini leedahay muslimka ciidankiisii inay zaxfigaa joojiyaan unbay ku joogsadeen bes yaa haddaa xoreeyey caalamulislaami ducaad baa xoraysay dadaan inta badan taariikhdu qorin baa xoreeyey dowladihii tataarkee meesha ka dhisnaa rag muslimiinta ka midunbaa diinu sheegay oo iyagii baa la islaamiyey dabeetana iyagii baa dib u noqday ciidamo muslimiin oo dunida dib u furta alqabiila adahabiya qaybtii waqooyiga ee raashiya qaybo badan oo ka mida iyo yurubta arbariya dhulkan furanaysay waa dad mangooliyiin ama tataar ah oo dib loo islaamiyey taariikhdu ma sheegto inta badan taariikhdu ma sheegto adigu garan maysid ilmaha aad qur-aanka u dhigaysa ama dadka aad diinta u sheegayso waxaa laga yaabaa ka ilaahay dunida ku furi doonaa inuu kan yay ama kani ku waxu sii dhigay inuu yay ama kiisa shanaad inuu yahay ma garanaysid waxaad culamo maqashay yaa soo saaray shaafici yaa keenay midunbaa shaafici bergu yaraa faatixada u soo dhigay oo diinta ku soo duway oo toosiyey kii garan mayno laakiin shaafici oo dhammi wuxuu sameeyey kaa miisaankiisu ku qoran yahay idan qofka muslimka ahi ilaahay waxba kama lumaan qofka muslimka ahi wuxuu u heegan yahay adigu garan maysid nolosha cidda beddelaysa ducadda maanta joogtaa waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo dariskaaga dee haddaan dad badani fadhiisan ma laba qof aad wax u dhigaysaa qof qura wax u dhig kaasi kuu sii dhiga kuu saddexaadee u sii dhigaa laga yaabaa inuu furto waddankan aad joogtaan oo dhan diinteeda beddelo aduu garan maysidse yaa alla barakaynayaa ma ogid sida awgeed qofka muslimka ahi waa inuu xambaaraa diinta tan oo isku dayaa dadka inuu gaadhsiiyo mas-uuliya haadihi dacwa oo fursad kasta uu helo uu ka faa'iideeyo ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa rusushu
furaska siday uga faa'iideynayeen nabiyullaahi yuusuf oo xabsi ku jira oo laba wiil u yimaadeen wadakhala macahu sijna fatayaan qaala axaduhumaa innii araanii acsiru khamra وقال الآخر إني أراني أحمل خبزا فوق رأسي تأكل طير منه لما ويل با حبسك الله قال يوم يدوح يدي ريان أركي أنيقو خمر ولا قاية متكي كلنا وحيدي أنيقو خبز مدح كسيدة وشمبرعون أيام بانركي إن نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين بيداين نو شرح تأويل كالرياضة نوشك وحنكو أرقنا قف صوبنا ونكسرنا طهي نبي الله يوسف انت أنو الرياضة ودو الشرحي وحو كبلا بينو يسوي سو شرحي وحو آمن سيء يدين الرميسي إني تركت ملة قوم دول بانك إيمي بيود أنا إلهي بالرميسين ومشركين وحان راعي واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب آبايا شيء دين تودي توحيد كهيد بان راعي بولي markuu isu sheegay wuxuu rumaysan yahay iyo wuxuu yahay intaanu u fasirin riyadoodii fursada yar buu ka faa'iideystay dabeetana markaasuu leeyahay yaa saaxibay sijni arbabun mutafarriquuna khayrun am illahu alwaahid alqahhar war ma ilaahiya badan in la raaca ayaa fiican mise rabbu samaawaati wal ardi in raacdaan baa wanaagsan dacwo bilaabay waa fursad su'aal la weydiiyey buu isku dayayaa inuu ka jawaabo intaanu jawaabta siinin inuu ka faa'iideysto wuxuu rumaysanaa inuu dadka kan u sharxo imisa fursaa ku soo martay nolosha imisa tijaaro la wadaagtaan imisa jaartiin imisa saaxiibtiin imisa iskuul wada dhigataan imisa jaamacadda wada joogtaan imisa isku dhadhowdiin imisa wax kala iibsad imisa fursaa ku soo martay intee baad noloshaada ilaahay diintiisa uga faa'iideysay wixii fursad ku soo maray hadda furaska dhaqaaluhu idinma dhaafaan hadday kuu bidhaanto meel yaraad sileeday waxbaa laga helayaa waad qodaan qofna kama tago laakiin fursadaha diinta ma tijaabinaa inaynu qodno oo isku dayno inaynu dadka diinta u sheegno ayuha alaxiba dacwadda tani afarta wadaad ma saara waxay saarantahay qof kastoo muslima diintan inuu xambaaro qof kastoo muslima bay saarantahay hadduu sultaan yahay hadduu madaxweyne yahay hadduu sarkaal yahay hadduu taajir yahay qof kasta meelo badan oo aan aniga layga dhegaysanayn baa adiga lagaa dhegaysanaya oo ama odaynimo lagugu qadarinaya ama hantidaada lagugu qadarinaya ama booska dowladda aad ka joogto lagugu qadarinaya oo dadku ay wax kaa dhegaysanayaan aakhira ilaahay wuu ku weydiinayaa diintii maxaad ugu qabatay waxaan ku siiyey waxaad haysatay maxaad diintii ugu qabatay ninkaas muslimka ah rabbi quraankiisa uu ku qoray ee ilaa qiyaami saaca quraanka inuu ilaahay ugu dhawaanayno akhrinayno weedha laga tilmaamay waa inuu yidhi tabacu lmursaliin waa rususha raaca buu ku yidhi rususha raaca ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf la weydiisto الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين أيها الأحبة إلهي سبحانه وتعالى قصة نكاس وحي نوغت المامة اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون والراعب يريد أن أجرد ويدي سنين waxay culimadu yidhaahdaan axsan wasiila lidacwa waa inaad qofka dan ka lahayn hadduu qofku kugu tuhmo inaad mansab iyo maamuus ku doonayso inaad lacag iyo xoolo ku doonayso inaad jeebkiisa ku baadhanayso waxay u badan tahay inaanu hore kuu dhegaysanin walidaalik ayuu ninkani markuu tolkii la hadlayay wuxuu leeyahay
inay hanuunsan yihiin wuxuu ka horu mariyey inaanay dan kala lahayn ittabicuu man laa yas'alukum ajran ajar adduun inaanay idinka doonaynin maxaynu diinta u sheegaynaa inaynu aakhiro ku badbaadno inaynu ilaahay ku raalli gelinno inaan ilaahay ajar kaga helo walidaalika baa ilaahay rusushiisa markuu ka warramayo في سورة الشعراء أما صور ككلبة فاتقوا الله وأطيعون مركا إلى هذا محيكو حكسينيا وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين وحأجر إذن كما الدورين يدو إلهي أقيهي ورسوشو إن أنا يدتك تشيب كود الدورين إن ما وحبينك قاتان أنا الدورين أيا وحل يدتك وحد عضيسان قل آياتك كالي dadka waxaad u sheegtaan baa la leeyahay inaydan wax xoolaa ka rabin wax ajara inaydan ka doon wahada huwa al-aslu lid-din asalku diintu waa in ilaahay loogu dhawaado nacam haddii ninka sheekha ah yaan jeebkiisa wax ku jirin habeen iyo maalinbana uu carruurta qur-aanka u dhigaya ama kan wax dhigaya wax la siiyo weeyaan laakiin intii nan kale xoogsata idinka ajar dooni maysaan miya ama se dacwa idinma saara miya intiina xoogsataa weedhoodu ka geli og tahay dadka intaa ajarka ku siisaan kana shaqa uga dhigtayna waxa moodaysaa inuu shaqaysanayo oo xoogsanaya dee waa wadaad xoogsanaya laakiin asalku waxa weeyaan diinta inaan laguba xoogsanin baa asal ah asalku waxa weeyaan dadku inay dareemaan inaad diin wada inaad jeebkooda baadhanaysa inaanay moodin asalku waa kaa asalku waa inaad waxaad sheegayso janno ku raadiso نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام مركي بيعة العقبة الثانية صحابة أنصارت مركوي مادين أي هشيس كلا قالين هشيس بيلا قالين إنه سوى هجرودو مركاسي أي كم من عنيان وحي نفتو دي مالكو دي دمركو دي عرورتو دا سيدا يو إلاليان سلم دينا يو إلالين دونا النبي عليه الصلاة والسلام ولبا يقو saxaabigu ugu yaraa markay sidaahay nabiga baycada la galay wuxuu yiri war suga war hadda nabi maxamed qaadataan arab oo dhami meel qura idinka soo wada tooganaysan waa la idin la diriiri doonaa waxay dhadeen dhaaf wiilka yarow saasaanu nabiga heshiis kula galeynay su'aal bay nabiga weydiiyeen alayhi salaatu wasalaam xadiidka xasanka fama lana baydade haddaanu ku difaacno oo diinta nafya maalba u hurro oo gaalo dhan u babac dhigno maa lana maxaanu anagu leenahay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma odhanin aniga dabadayba madaxweyneyaal noqonaysaan ama wasiirraa noqonaysaan iminka dadku waxayla qabo waxaad odhanaysaa dee maxaan leeyahay marka aadna waxoogaaba ku soo gaadhi doona meelay kaa soo gaadhaanba mantiqa bini aadamka ee caadigii waa kaa waxaa ila qabo maxaan leeyahay baa ku xigta saxaabadu waxay dhahaan famaa lana maxaanu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma odhan dabadaybay ansaari wax maamulaysaa haniimadaa xoo idin burin doonaa xoolaan idin siin doonaa magacyo maamuus baa heli doontaan midna laguma odhan lakum uljanna buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaad diinta u hiilisaan jannaa leediin asalku waa kaa markaa diinta qofkii maal gashada caqli gashada xoog gashada إلهي بوحك الرادينية سبحانه وتعالى ربي سبحانه وتعالى بوحك الرادينية ما هم الله صاشقتك أصليا وميل إلهي لغلا حوكسده وميل إلهي أجر لك الرادية سبحانه وتعالى لكن هدين نقطة وحوقا لغو حوكسده وذات كان الله أركين حوكسن لمن حوكسنية دين تفافي ميسو دين توحي فافي سامرك دمانتين قادان markaad ku xisaabtanto mantiqa inaad ilaahay wax ka raadinayso marka aanad odhanin qol aanu lacag siinaayo noo qaabilsan aad tidhaahdaa aniga mas-uuliyaddu isaarantoo fulinaya ana mas-uuliyaddu isaarantoo fulinaya marka aanad odhanin haddaad shaqo soo yaro hesho waar bal qur-aanka idinku sii dhiga anigu waxoogaa baa meel halkeera ka helaya wadaadkii in yar isku duwaaba hadduu yidhaahdo sii wada waxoogaa lacagaa meel ka muuqatee dad minis lacagtaa inooga qiimo badan inaynu diin sheegno waxay ahayd inaad lacagta beerdarayso si aad diin u sheegto inaad tidhaahdaa ilaahay waxaan kula baacmushtaraynayaa wakhtigaasi saacaddaa inaan wax dhigo walow hal ilmana wax u dhig hal qofa hanuuni
wakhti aad diin ku sheegto waayi maysid wakhti aad xilkaa qaaddo waayi maysid cid aad u sheegtana waayi maysid qof kasta cid ka diin yar baa joogta qof kastoo inaga mid ah cid ka diin yar baa joogta oo waxuu u kordhin karo intay doontaba ha leekaatee midaad tidhaahdo war khamriga iska daa iyo midaad tidhaahdo war salaada tuko midaad tidhaahdo war ilaahay ka cabso midaad tidhaahdo war gabadha si fiican u qab waa diin wuxuba idan qofka muslimkaahi wuxuu sheega ma waayo saawgeed ninkan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay waxaa lagu sheegay inuu lahaa rasusha raaca rususha markuu ka hadlayana wuxuu yidhi ittabicuu man laa yas'alukum ajra war cidaan waxba idinka doonaynin inaa hanuuntaan uun rabtaa ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun inaanay wax idinka doonayn waxa u raacsiisan dariiqa saxaa bay hayaan wakhtiga kooban daraaddeed qisada wadi mayno laakiin inta ugu dambaysa aan akhriyo qiila dkhuli iljanna ninkani dadkii xujada wuu ku oogay mufasiriintu waxay yidhahdaan isna waa la dilo waxba lagama dhegaysanin dabeetana toos baa ilaahay u yidhi janno gal qiila dkhuli iljanna shahiid baa tahay gal jannada baa la yidhi markuu jannada galay muxuu ka fekerayey adiga haddaad dad diin u sheegto ay ku dilaan inay ku dilaan daayo hadday ku yaracayaan ilaahu kuwan halaag inaad tidhaahdo habaartantaa laga yaabaa ilaahay wuxuu ka warramayaa ninkani markuu dhintay ee aakhiro qabtay siduu u fakerayay caqliyadiisu waxay ahayd yaa layta qawmi alla jeclaan lahaaya buu leeyahy tolkay inay ogyihiin sida rabbi iigu dambi dhaafay wayana hanuunaan weli isagoo aakhiro sii jira nimankii dilay ma laha ilaahayow kuwaasi dartaa bay noo laayeene cadaabka ka gure wuxuu leeyahay alla jeclaan lahaayee tolkay inay diinta qaataan oo ay gartaan sida rabbi aniga igu naxariistay macnaheedu waa maxay waxa weeyaan qofka muslimka ahi waa qof laabtiisu ballaadhantay waa qof colaadda ku yartay waa qof dadka khayrka la jecel waa qof jecel inuu wanaagu faafo waa qof aan cuqdad qabin ma intii rususha lagu yidhi in ka badan baa adiga lagugu odhanaya ilaahay rusushiisii baa qur-aanku wuxuu tilmaamayaa saaxir iyo kadaab iyo waxaa inay ku sheegeen beenaalaatay ama saaxir baatay ama nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo socdaa adeerkii daba socday ka warran adiga haddii adeerkaa ku daba galo oo meeshaad istaagtaba uu yidhaahdo yarkan ana adeer u aha waa been wuxuu sheegaya waxba kama jiraan sara jooggaa naftu kaaga bixi lahayd baan u malaynayaa laakiin nebiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo abiilahab daba taagan yahay oo adeerkii ruma ah oo le kan yar annagaa isku reeree waxba sheegi maayo kamuu quusanina saasuu diin u sheegayey idan waa lay caayey iyo waa lay maagay iyo dadkani way dhaga adag yihiin dacwadu kuma joogsato qofka muslimka ahi waa inuu xilkaa qaadaa ah inuu dadka khayrka la jecel yahay inay hanuunaan inuu jecel yahay nebi moxamed baa loo yimi calayhi salaatu wasalaam oo qabiiladii daws lo odhan jiray ay diinta diidday maca odaygoodii ay ka diideen tufayl ibnu camar nin waayeela oo madax u ah oo gabyaaya oo aftahana oo laga dambeeyo waa la hadlo wuu marsiin waaye wuu soo noqdo wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo reer dows diintii diide aqbalina waaye ilaahay u bari kuwa inaan la halaago diintii diidee dabeetana nebigu gacmuhu kor u taago markaasaa la yidhi mar haddii nebi maxamed gacmaha kor u taagay reer dows maanta halaagsame allaahuma hdi dawsa waatinii bihim buu yidhi nebigu xadiiska bukhaari ilaahu reer dows hanuuni oo ii keen ilaahay reer dows waa hanuuniyo waa keenay dee abaa hurayra ka mid ahaa kuwii alla keenay abaa hurayra ka mid ah idan dadka haddaynu khayrka la jeclaano u dadaallo ku xisaabtami mayno iyaga caydooda iyo maagistooda iyo colaaddooda iyo waxay samaynayaan waxaas ilaahay baad ajar kaga helaysaa ku xisaabtami mayno ilaahay ninkaa wuxuu qur-aanka ugu sheegay baynu leenahay shaqadu qabtay daraaddeed hadda iyadoo aan la aqbalina la dilay ninkan dad badanoo hanuunay oo uu hanuuniyey qur-aankuma sheegin bal in la dilaa ka muuqata qur-aanka haddana mowqifku istaagay rabbi baa min fawqi sabci samaawaat intuu ka xusay kitaabka khaalidkaa ku qoray
سأوجد نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام هدات شعشة جدك سقاط إلهي سبحانه وتعالى هدات ربطين وكشعلاده إلهي يدتك يسوير مخلوقات كاسي ربي قد كحدين عابدان نبي محمد عليه الصلاة والسلام هل وصلي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام وأهله اللهم أعز الإسلام وأهله اللهم أعز الإسلام وأهله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وأقم الصلاة